في جرايد يا حالي وقت وزير ترمي قدوه وحال لغو معناه سكرة ايتهاي افر قدوب او دل كان دقال سوكي اما ان سومالي كرتكتو سابي كرا ايا ماشي سلوكو صوبان لغي او كو او ودي دلك او بحسنيد اما او ودي دلك او رزوزارها مدحوينها رزو بارمانك امارت الاقل كسر او ودي ايد واحد بدا ان لغو سوكوبي مارت مارت حسن الشيخ محمد اقول لي هاي او ودي انا كعانتها ليس ودي قليو سيدي محمد سياد الحكم وكريجي وكريستالي و لابا قضى كل هذا مدة كرسي شان سنة مدة كرسي وعد مدة حرق وفرطية وقران سنة سنة هذا يسكب بدن سدح مرة وحامش كم غضب إن مرة اللي بيحس بي أو هل بيلا لقيا إن بيل كمية الصومالي أي نقطان أو كرنا أيضا ومقال كاس وق أفر إن الله علي مرة هيدي الدستور جا دركي كجري البرلمان كي أغلق كسر أغلق كسر ها كرو أصلها هي شركة زيادة وكا وكسب بيع كرتها سأنا أنا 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 سنة سي أما أنا أجننا كلهم مقطعه صباح كج حوار أصلها هي حوار ماشي سكرتها هلا يا ها أرسل مرة أخرى توقف السلام يا مركا هي إن أرسل وحو أنا جو مركا أخرى توحن استجاب قاطي يعني إلا أنا كويس ورقدا مركا أرسل صهر مرتي لكن قرتن في وسيرك وجدين إياه ياب أيام نوقون هرت واحد من تسور جبين بياي تسور كي على قط فلطي صح وهذا رتاي أم دحوينها يقرياش حلو وأفر سنة تسور كي قعد هاي صح وحكروا قعد وضن كونه رئيس الوزراء يمدحوينه يو عيلين مدحوينه كحجين يو وحاسم يا شمطال هدي أن أرين تصاد وضوبه وحلاي هاي بنت الآن واتي دور الشقة بنيسي واتي من حوينها يرئيس الوزراء لبدو بكهر يمادين واتي إلى هذا الماشى وبربر يضيال باكن عيا تاسي واتي بينودي أو هوشي لقبتي يضع واحد بعتاه دعين وحنو قاطي يورا واتاي حمر شركة إسوية مادين مركا الرمكة لإينا كاها اللهم بيد مركا ورطي إسوية مادين لكن هادا أركي هاوشي وقوليستي وضا ياس جاه ورير باقود عاي بنت لان بينا قدن لهايين وحبين إينا كعرايسيان وايو نمانك بيش تاك تاكني ودين عيادة وضاك كتاك تاكني نمان اسكاد ديمي شو markii hore toona aan sharciyad lagu dooran mar haddeerna waqtigu ka dhamaadayo yaani iyaga laftigoodu marka waxaasi waayo waa loo ogyahay qof kasta oo Soomaali ah inuu waxan aqbilayn oo wax haddeer dalka jahwareer si gelinaysa marka jahwareer saacadaas waayo iyaga umaba oolayn waxa uu oolaa sida al shabaab wadanka abnigiisa loo suugi lahaa sida maaragtay looga hadli lahaa in dastuurka la dhameystiro oo looga heshiin lahaa qodobada maaragtay la isku hayo khayraadka sida loo qaybsan lahaa ee doorashada way ka hadli karaan oo doorashadu shaqadoodii weey laakiin taaba kanay u dhigeen waxba la dooranayaa iyo qof iyo codba la isku dooranayaa riwaayad la dhexgeliyeeyay laakiin macnahoodu waxay ahay in waqtiga la kororsado in wadanka jahwareer la geliyo ana wax intaa ka badan oo meesha macne ma wax macne leh oo meesha oo la ma jirin iyo xaqiiqada markaan sheego marka saasal u arkay wax macne leh oo hadir waqti lagu lugu goobin karo shan afar qodob oo aan hadda u muujisan dila macneeyo maxamed siyaad bare dadkan kaligistaliya ayaa tahay lagu eedeenay oo lagu dagaalamay ama dagaal lagu siiyay صدق صدق حسنا كدي وحي لقد قالمي إن ما أنت اللي رادوا أم قننا أرن كساس أدوك قضبة كلو قلم بكاس لفتي سوق سيو مغال كيسع معنا شعر جبيتك كسر ما وصور كساس أورت أحمد أورت وحب عيبة وضدي لو هلاك سمي أما جدكي لو هلاك سمي أنت بلو قاضو هرت واب عيب وضد تواب الصومر طي أو واب لو تشوي ووضدي لحدا يدور سنة كبعد مركز نحر نمذا قاضا إن كان طي ماشي نمش ما أنت تاجنها وضد أنت بلو قوم اللابتو واب عيب
وحا عيبا ان دكتايت ان ما قرانيسا كريجي تاليان مو سيستم كيسي ومد الله هور كينو وحا كلاو عيبا ان دام كي يونيتر سيستم كا اي حكم كا افر تنين اما شان تنين وحمر فردida اي دالك حكم كيسا اي يو قوامين شرين وحا لقاطي ندام حكم كلا فردين ايوه oo gobolada la geeyayo iyo degmooyinka oo halkaas ma garanaysa la gaarsiinay maanta in la ino keeno diktatooriyadii baxtiday ee dadku ka dagaalameen ee xataa Itoobiya cadow aynu nahay waxaa dalka baday in aynu hoos tagno oo jabhadu aadaan aradii laga qaaday kaligistalinimada ee kaligistaashiga marka waxa dad aqoon leh inay waliba ninki meesha labada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu dad aqoon leh weey oo ma garanaysa in waxaasna way ogaayeen wayna soo gaareen cimrigoodu macnaha yacni dad wax kala garanaya bay ahaayeen xilligaas marka anigu waxaan isaga qaatay dadka qayb ka caraysii dad waaba isaga hoggaansanaayeen oo ma garanaysa marka niyo waxaasi mas-uuliyadina kama muuqan wax dadku akhrisan karano ma ahayn marka iyaguna waqtiga iskaga luminayeen yacni meeshana baarlamaan ma jiro baarlamaankiibaa finish oo shaqadiisii la qaato oo waayo hadday og yihiin baarlamaan adag oo waxaas diidaya oranaya waryaaha maidinkan xilka idinka qaadna ma kuma dhici kareen marka bal waynu aragnaa yacni waxay ila tahay wixii lagu heshiiyey wax ka dastuurku meel gaara baa la qortay isagaa la rabay inta la dhammaystirayo kaalaftigiisa in lagu dul shaqeeyo heshiisyo la galay baa jiray oo ummaddu isugu timi waxaasoo dhan waa la dhinac maray wax jeebkoodaabay meesha la soo xaadireen oo meesha isla soo taageen marka halistu xambaarsan yahay mooyaane xataa soomaalida darteed inay waxay isku heshiisay marba haddii aad mooddo in madaxweynihii si bar ugu bareeraba in dhexda laga jabiyo in soomaali kala tageed subax dhawaan soma la kala shakiyo la kala guuro maya soomaaliyi ma kala tegeyse waxa weeye iyagaa meesha ka baxayo ceeboobay amaasantahay guulaysa barada hallo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaada halkaa joogto magacaygu waa sahnuuni cali waxaan joogaa maraykanka sahnuuni barnaamijka waad la socotaa qodobadii xaalay saqdii dambe ka soo baxay muqdisho ee soomaali lagu kala dirayay ee shanta afarta qodob ahayd haddii aan soo koobno maxay sahnuuni iyo kula tahay maxaas dalkan dhaxalka dalkan ama waddadu ku socdaahay wadda halisa oo soddonkii sano wixii lasoo amagayay ama laisku soo toosanayay inay gacanta ka baxaan in waddan laga gaarno umad baxda ilaahay keen ma ku muuqata horta walaale waad mahadsan tahay ummadda aada wax u ifinaysid ood caawinaysid waayo dad badan oo aanoo kale ah oo ciil naftu kala dhacday ayaad maskaxdayada dhistaa waddanka yagiyoo baabaasan oo dadkii oo dhanna daraamataysi yahay waadna ku mahadsan tahay boqolkiiba boqol ummadda soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa idaacaddan qofkii soomaalihu waa inuu ku xirmaa haddii ilaahay yidhaahdo taas waa sharafta aan kuu hayno waana markii koowaad oon ka hadlayo insha allah waana ku dhegaysan jiro dhegaystahaagaana waxa isoo kiciyeyna waa wixii xalay dhacay intaa markaan ku daro ka gudbo ummadda soomaaliyeed horta waa salaamayaa meelay joogtaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibaatada inuu ka saaro waddankoodiiyo diintoodiiyo cirdigoodana ilaahay uu ilaaliyo iyagana kuwa ilaalsada ilaahay ka dhigo insha allah waxaan intaa ku daraya ummadda soomaaliyeed horta ma waxay rabtaa magafe ayaga sida gafanihii jaqa mise waxay rabtaa nin diktator ma ahane gacmaha lugaha iyo indhahaba dadkaa ka jare ummadda soomaaliyeed u ilaaliya hantideeda hadday bad leedahay hadday biri leedahay iyo hadday hawo leedahayba iyo diinteeda u ilaaliya miyaan horta rabnaa mise kursi kursi lagu bedelay oo magafa bedelay baan rabnaa taas ummadda soomaaliyeed baan homoga siinaya ma fahamtay waayo halkan waxaa ku batay maxamed siyaad wuxuu ahaa maxamed siyaad wuxuu ahaa maxamed siyaad allah u naxariisto
waddanka iyaga heerku gaarsiinayo qof gaarsiinaya inuu xataa afrika ka dhalanayo uma malaynayo. aniguna anoo teenager waddanka ka soo qaxay nibcada waddanku uu marahayena waan ku soo kora oo adiga iyo anigu maanta cid nooga sheekayn mayso. waxaa marka inta aan leeyahay ummadda soomaaliyeed ma magafay rabtay mise qof wax u qabta taas halkaasaan uga gudbaya waa homo waayo waxaan rabnaa annagu waxtar annagaa shaqaysanayna annagaa beeraha iyaga falanayna annagaa kalluunka iyaga la baxayna annagaa cadowga tuutaha u gashanayna iska celinayna laakiin yaana haga horta yaana haga hagid baan rabnaa marka annagu hagidaasoo ah waddanka ciidan in loo dhiso waddanka dadka shisheeyaha ah in gacantooda laga saaro oo la dhaho back off nooga baxa waddanka iyaga haddii ay annaga nala samaysan hayaan saaxiibnimona waa saaxiibtinimo ig wala inaan wada samaysanno oo annagana interest iyagu shaqeeyo ayagana kooda wixaan uga qaban karna uga qaban marka ummaddeenna wax badan baa axmedow ka dhiman waayo hebel iyo dictatora iyo hebel oo magafo ah baa isdaba taagan in la kala reebaana la rabaa magafaha iyo ninka waxtarka ah taa halkaasaan uga gudbayaa arrintii xalay haddaan u dhaadhaco soomaalidu waxay ku maamaadaa gacantii daahiraa wax daahirisa waayo madaxweynaha hadduu maanta sidii maxamed siyaad nin wax qabanahaya ahaan lahaa ama sidii maxamed cabdulaahi farmaajo waddanka baaba'ay oo burbursanna dhisi lahaa ciidankana dhisi lahaa weligii fenyukoobshaha annagana siin ciidanka soomaaliya dhisi lahaa oo cadowga naga difaacahaya oo anisom naga saarahaya oo meesha anisom laga odhan jiray admis loo bixiyey oo dhaydkoodii la qoray xilligay baxahaya miyaan maanta ku bedelanaa nin maalinkuu yimid ord inta isku taabtay oo kenya u tegay oo sajuud ku dhuftay jaadkii soo furay oo daraag ah oo askariga waddanka difaaci lahaa alkolaysta ka dhigay oo iyo jaadkaas ku caruurtiisina yidhi lacagta inoo gura ma waxaan saaxiib la noqonnaa ama aan hadalkiisa dhegaysannaa ama aan ku qanacnaa ninka inta orday imaaraad tobanberi ku dhowaad la joogay oo isagoo barbararso noo soo noqday oo wax alla wuxuu u tegayna noo sheegin wuxuu ka soo saxiixayna noo sheegin ma waxaan aaminnaa nin ciidankii soomaaliya meel caawa lagu sheega aan la garanayn kii horay u tababaraa iyo kii muxuu ahaa laga keenay elatariya ma waxaan aaminnaa ninka kursi kasta iyo shaqaalo kasta oo ummadda soomaaliya xilligii farmaajo joogay igwal ummaddu ahayd oo la shaqaysanaya shaqaalaha lagu kala badnaaday meesha layska dhex arkaya muraayadda inta soo orday habartayda ka dhigay miyaan aaminnaa ninkii wuxuu yidhina goormaa nebiga ciise loo rog calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye marka ummadda soomaaliyeed annagu wixii xala dhacay waxaa weeye wax mucjiso dhulgariinahay ahay ma waxaan aaminnaa ninka ummaddii soomaaliyeed imaaraad gacanta u gashay oo maanta la leeyahay ciidanka imaaraadka iyo xoogaagii hambada ciidankeenni ka haray baa meel hoblo isku fara saaray oo fooda isgashay oo dhimashiyo dhaawac jiraan adduunka ma murugo ka xun baa jira waddan dhisan oo waddan kale ciidankiis iyo ciidankii soomaaliya ku dhex dirirahayaan in maadee riyaalo ma waxaasaan dhegaysanna wax la dhegaysan kara ma aha xasan sheekh waxaan rabnaa hadduu raba inuuan aaminno awowgay waxaan ka rabnaa inuu waddanka 30 jeer iyo 40 jeer uu diyaaradda raacay oo caruurtiisi iyo naagihiisu daba yeecahayeen waxaan ka rabnaa wixii uu soo saxiixay inuu baarlamaanka keeno hadduu raba qowlkiisa unuu shaqeeyo waa madaxweyne waa sax anagu maanaamaan laga arkaayo madaxweyne ku quur waaye shacabkiisa markuu dhoofayana sheegi waaye oo halkuu socdo wuxuu la yimid sheegi waaye shir jaraa'id ku deeqsii waaye ujeedka safarkiisa uu yahay leo madaxweyne qaran waa dal buu baxyahay nin gurigiisa ka baxaya maahane nin gara waaye taas baarlamaanta kadib tegi maayo ilaa 30 safar tegey taas halkaasaan ka qabnaa laakiin hadda dalku halkeeb u socdaa isleedahay haddii xaaladan qodobada aad arkaysa 4 qodoba ay ka caddahay wararka hadda shirka jaraa'id uu qabtay ay ka caddahay oo igu horeyso inuu doonayo in muddo korosi halkaasi ka bilowdo awooddii dalka gacanta loo geliyo baarlamaankii la laalo laba xisbi oo beesha oo ka dhashay ay leeyihiin oo maarata lasoo yagleelo sawirka noocaasa haddii shirka jaraa'id uu qabtay fiqi aan fasirno intaas ayaa ka dhex muuqata intaas dii lagu dhaqaaqo dalku iyo dadku soomaaliya xaggeeba tegi doonaan isleedaa haddii aanse laga hortegin se maxaa imaan kara anigu waad mahadsan tahay waa guud kuweesh waxaa weeye walaalle iyo ummadda soomaaliyeedba maahmaahdaydii bay ku jirta gacantii daahiraa wax daahirisa
حسن شيخ هل سنو آخر نو قدرة نعم في الصومالية there is no exist ما بيشرت بها هذا باكله عالم كنا نما أمين سنة وزيرا كوير زيرو هذا وحنا كتشوغا بالوطن كي نعم تقف كي ضمير له أما هو أويا هي أما هو إسدلها هي يتم بعبها هي والله إلهي بان قدرته أما هذا البوبا قابا هي دنيه سخصنا هي انتو قدمانا هي ما فهمي ساه حسن هذه فقه أسوء استاتيو iyo haduu faarax nuur daahir soo istaajiyo horta wadanka aakhara u dira imaraad iyo odagaabeysa lugaleed oo jabuuti baana wadankii kala goostay gaaladii xalana fadhidayna wuxuu yiri ninkii meelan rabay rooma igu daay halkaas ay giblada ku ciyaarhaya waa intay rabeen waayo waxaad ku ogaanaysaa farmaajo markuu joogay oo raysal wasaarihiisa baahana isu soo taagay oo iyo madaxweynihii waqtigiisu dhamaaday anoo raysal wasaaraana miinis waqtigaygii baa jooga baahana yiri baarlamaanku kelmad kama soo saarin maalinkii farmaajo yiri waddanka laba sano iigu dara qof iyo cudna aan gaarsiiyo silcaha laga baxana wax alla waxa xalana fadhiya gablay shimbir bay wadciyaro waraaqana waa soo wada saare waxayna u soo saareen nin waddanka wuxuu tarahaya inuusan soomaaliya qabsan hawshan marka beesha lixaad iyo carabtan gaalamadowda ah iyo muxuu ahaybeysa lugaleeda horta kala goostay waddankii wax ka jiraana ma jiraan waxaan codsanaynaa marka waxaa la sheegay waa shimbiriyo heesa ummadda soomaaliyeedna inay qaadato ma aaminsani waayo waxaan anagu qaadanaynaa waddanku waa baarlamentarian wixii baarlamaanka soo saxiixo laakiin ma waxaan anagu hadda maanta dhagaysanaa axmed madoobe oo al-shabaab ahaa oo 15 sano raas gambooni dadka ku qalahayay 15 sanona kismaayo dadka ku qalahayay oo weligii doorasho dhigin oo weligii kursiga ku fadhiya oo laba sano dawladdii farmaajo ugu dartay oo laba sano extra ku darsaday intii baahana iyo dawladdu isjiidanaysay oo intiiba ka dhamaadeen miyaan hadda dhahanaa waxbu idiin saxiixaya adaanku weydiiye axmed madoobe yuu wuxuu saxiixi karaa waa maasan tahay kanuuni waa kaaga mahadcelinaa waqtiga kuu dhamaaday aad iyo aad maasan tahay aada kaaga mahadcelinaa waqtiga qaali nala qaad aadan kale Allah ciise maasha Allah waa kaaga mahadcelinaa run ahaantii waxaan jeclaan lahayn haddii aan SWTV mararka qaarkood dadka xamaasada qaadi karta marka ereyada qaarkood ay ka dhacaan yaan waxa loo arkay muhiimadeedu waxa waaye inaan dal inaan dhiso waxna ansaxan halo salaamu calaykum yuusuf calaykum salaam waa yuusuf oo maraykanka ka soo waxay yuusuf kusoo dhow waa la soo daabowdu aanu waa soo koobaya kuma dheerahay horta ninka la yidhaahdo waa kuu shalay masadaraade mara barnaamijka aadlaan kuu sheegay horta doorasho qofii cuda waan u baahannahay waana galaynaa hal xisbi xataa haddii la yidhaahdo dad isku kalsoonaana noo soomaaliyeed ma fahm waan galaynaa doorasho qofii cuda laakiin mid aanan yeelay ku darsi iyo iska daba wareegga dastuura inta looga dhaco ka yeelay anagu sideedaba taas waxay u taallaa cidda xasan ka dambaysay u taalla ma fahm haddii dastuur la bedelayo haddii howl la qabahayo haddii sabab horta mid waa inay xasan iyo kuwa la joogaa iska iloobaan waxay iyagu shala diideen inaysan waddanka ka shaqeeyin taa waa inay caqliga geliya ma fahm sideedana waxa waaye haddii aan la kala xishoon dee gacanta laysula tagaya boqol jeeraan meeshaan ka sheegay dadku waa beelo ma fahm haddaw xasan dastuurka ku dhaqmi waayo waxau naqahaa nin hawyo afgaal oo isla waxaali gaafo reemeysa gawee galcada hadduu dastuur ku dhaqmi waa ma fahm dee sharcigaa sidaas ma fahm nina ninkama xoog badno xamarna waa la isku tijaabiyey soomaaliya nin ninka xoog badani ma jiro marka waxaan leeyahay adeer miirka cisho doorasho qof iyo cod qabo saddexda sanana ku qabo arrimo baarlamaan iyo arrimo ra-iisul wasaare filimada ha gelin dadka isu soo duum ninka la yidhaahdo sanduuq dhex dhig adoo sharaf leh oo karaamo leh oo muwaadina halkaa ku dhaqaaq sidii farmaajo iyo ninka la yidhaahdo raggii la jooga iyo say sameeyo xaggaa ku dhaqaaq haddii taa la waayo wallaahi billaahi tallaahi horaan u dhaardhayo wallaahi billaahi tallaahi ayaan ku leeyahay dad anaa ugu sokeeya xasan anaa filad ugu gala sabab ma caqligaynu caaya xasan suurtagali maysa dee ilaan dadka lama dulmiyo ma soomaalidaa naga yeelayso
سيدي انا ان واينا اسقلا كرنا انا اشيغا ادير حسنو انا هويا وابقى لو عزلو علي قفو ارور ساها كوكو اي ماهي وليبا كوكو الالية كاوري ماهي مفهن وانا استعاد فرماجكو سمايس وحان فرماجك لقديدا لقايا لي ماهدر اسكو اللوطا احمد مدوبي يا نكال لفتا قران يا قود قرقر يا قود لا وابقى لا اسكو قيوها يا قود لا واحد اقلتها وضدك إلا هذا وضع ما ضدني مرين ماذا يا نورت ورهر مطان عبد الله بريسا مطانية وعايس دلو هاي عيل عمره حمر بورا ما حايس كجر جرية وإلمين ناقي دلي مفهن علي قول له أخوة صوت عويا وحان لأي علي قول له أخوة يتك تكوى كالحلي سداتك إسباروجيك تعالك كاس كوى كوى صلاة قال ده حلا دجيو وكان دور شقف يحضو حبيا حسن نقع وحكومة هي أمريكا اليوم حرانوم وحنيك اللي إذا محوا كروا أو تبقى يا عقل قدرتك لك ما سوى عكرت الله ما سوى عكرت هدي لكن أنت أنا أسيق لفتيس أسكتي قانو سو صورو قل ما هدي أنا قلت إني أنا أسكتي يا وكين اللي هو الشيء قبل ألو كلام كيو ألو يوسف هلاو سلام عليك عليكم السلام ورحمة الله صاحب ما قاعد يلك جو تأذيكوا ماسن محمد كونفور أفريكا محمد برنامج رصتا وحير يتب قريه وأشيك جرائي دي حالك كصوب بحي قضو بدي كصوب بحي وحاكمي دها قضو بدي وحالو معناه سكر عملو فسركرا مدكورس إنو كاسكو جري إن برنامج شقدي سلا الله إن بدحيني وودي ذلك وصو مراري ومركز الدولة دي محمد سعد بري مرتا معنا حكم كها مع أما حكم كهذا كجري جبوته وكلا إن بدحيني رزوزاري بدحيني رزوزاري مش لقى صار وودي بدحينها ووحيدا صو كابو قط بس هسا كلا لا بحس بيه أو مركز لا بحس بيه أي ودك كجيتو قط بس هسا كجري مركا قط بده مركا محي كلام وغطاء هدي جيست أما دسعت walaal horta qodobadaas waa dhageystay xalay ilaa saakay waxa uu yahay qodobadii madaxweynaha iyo nimankii kale oo ag taagna een runtii hawshaas hawl maaragtay dadka qodobada Soomaaliyeed ay ku fajacday oo wax la yaab leh ayay noqotay sababtoo ah wadanku een shan nin iyo lix nin iyo ilaa toban nin xataa boqol nin baan go'aan ka gaari karin masaak umada sax ها مصيرك ومدى القوان وحاوية بغل نحتا كما قالي كرتو سكبه دا شنين وقلق وحراب مركب مدحوينها وحان لينا هاوشان نيو كوشا قين ميسو ودن كلا وحاوية وحي سياد بره لقد دي ذي أذوكو مسو علين كرتد وحاوية وحان ودن يقرشها أن وحاوة كدن بي مدى قرشسي هذا ما عمل قولة دي دي كلا ودن أحمدوه والله بلغو دي ممتعي وهذا وحو قدري اكستيشن هالسنة إيو ديرادا marka waxa weeye meesha waxay noqotay macnaheeda waxa weeye aan waxa aad u rabtid aan ku sameeyo ana waxa rabaa ii sameey ma garataa la garta gacmays dhaafay ah gacmays dhaafay weeye taasna waxa wada lagu ma hoggaamin karo xasan sheekhna waxa weeye meeshan tokadii horena waxa weeye wuxuu wadanka u geystay iyo dhibaatooyinka u geystay cid walba way ogeyd oo Soomaali ah waxa weeye xasan sheekh dadkiisa dhibaateynin ummadan haduu san hoggaamin karin waxa ay ka hor leexaa dad wanaagsan oo hoggaamin kara oo waxa weey sharciga iyo dastuurka ilaalin kara ayaa waxa weey iimaanaya magarata marka taa kala waxa weey adduunka waxa ugu daran waxa weey ninka hadda raisul wasaaraha sheeganaya oo beel dhan maaragtay matalaya oo waxa weey sidii maaragtay ari carabeedka oo kala waxa weey ii saxiix wax kasta waxa weeye inta suulka soo qabtay ii saxiix la leeyahay taasna waa dhibaato weyn umada Soomaaliyeed ku haabsatay ma garato laakiin hadana shaqadiisii hortiisa lagu baabinaayo dastuuriga ahayd oo dad ka jirtay asiga loo doortay in hortiisa lagu baabinaayo inuu soo muuqato san ka hadlayo murqaatikiya xadam xusmeen kara xusmeen kara hadda korba waxa dhacday sheeko yar baa ka sheekeynaya nimba waxa weeye labadna walaalaba waxa weeye meel waxa ku haysteen geel markaas waxa dhacday geeliba waxa weeye markii magribkii la gaaro ba mid kamida salaad tukan jiray salaadii markuu tukada geeli waxa uu soo dhacay libaax
مرك اللي بحى سو هبة ربع جيل يراها مركز وكيك اللي يرا أو حوله مركز يرمي أو أنت تكوني وحوله وحويلة معه مركز يوالا وسلام ده حوله ده كدينين وحوي سلام ده عصر على مخرب وحوي وبالك صلاة يا كده ده كدينين وحوي بيحن تراب بدن وعاد كده وجد كده حوله نقدر ما ده مركز نين كان واحد نقطة وحوي نيه هذان وحوي وح يصحي حين أما سألوا عن ربع ذيلين وحوي معني قفل اللي يشتئ أو لقطي أو كلوي ما قرأت كوا عوي مسيرك نيش غادي تقول ذكر وكم علنا صعب شكاسا ودم بيسين برامج كين آلا كم علنا بقول سن برادر أيه ما عزيز محمد أقصد جو جوينا برامج كين هكذا نقلش عتين واس دبليو تي في سومال ودين تي في وعلى برات برامج في لغات سياسة في لغات ربع برشة عو برامج كين هكذا نقصد جو جوينا وأنا أحمد إذن سو دياري إذن سو تبي هبك هذي وعلى الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حنسو قدنا ما الماهي سعلا صنصر إن شاء الله دار الروح تبكي بركان قولي دواهي عارفو تبكي بركا وحيدو هاد مريم